horta aniga arintan ilmaha horta hani waa dhashay xaqiiq waay taas ayadana afkeeda waan ka qiratay wallaahi billaahi tallaahi ilaaha ii jeedo hadalka aan sheegaayo haddii hal been aan ku daro maalinta khiyaama ah laysoo istaajinaa ilaahayna waa ii jeedaa ilaahow kitaabkaa ku dhaaran wayaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxaan sheegaayo waa run bismi illahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu asxaabteeda qaaliga ku xiro youtube channelkii facebookka iyo qof walba u fiidiyogaan gaaro dhammaanteen kulligeen idalkiin walaalihii qaaliga aan jeclahay waxaan idinku soo dhoweynaya simraaga daalad youtube channel daalad facebook intaba walaashaydan walaalkayga soomaaliyeed hadayta markii kugu horreysay aad arkayso fiidiyo iskeen muuqaaladeen iyo weli barnaamijyadeena waxaan kaa codsanaynaa insha allah hadii ilaadmo channelka subscribegure sidoo kale beelka furato si aad ula socoto fiidiyo iska dambe aan soo dhigi doono insha allah hadii ilaadmo sidaa isla mid walaalihi waxaan ka codsanaya fiidiyo sii share garaysaan like garaysaan commentary rabtaan dadii haysan wax tala ama tusaale ama xitaa su-aal idii qabtaan insha allah hadii ilaadmo waxaan isku dayi doonaa inaan ka jawaabo su-aalihiina biidnilahi alkariim waxaan isku dayi doonaa markaan leeyahay insha allah su-aalihiin oo ka jawaabaya saxaab badan oo isoo eedeen isu arkay laakiin waqtigay waxaan isku ajisti garaynaya su-aashaada waan u imaanaya maalin maalmaha kamid a whatsappka waan furaya waana kuusoo jawaabaya marka isug haddaa su-aal isoo weydiido insha allah hadii ilaadmo okay asxaabi saad ugu soontihiin waxaan ka hadalnay video hore kan video weekan korea waxaan uga hadalnay gabar soomaaliyeed iyo wiil soomaaliyeed iyo wiil kale oo soomaaliyeed runtii oo isku haystay arrin guur isku haystay oo macnaha maxaa lahay kamaal cabdul oo guursaday gabar la qabay macnaha maxaa lahay ilmo dhashay in la qabay weli ma sheegi karayn astaqfirullah laakiin sida u badan dadka intooda badan siday sheegayaan oo gabadhadkeedii sheegayaan oo dadka isku xaafada ayad sheegayaan dadkuna waa markhaati dadku waa maxkamad dad waxaan arkaya dhahayo social media maxkamad maaha social media maxkamad maaha laakiin dadka ku jira ee hadlaaya ee markhaatiyada furaya maxkamada fahmaysa okay sida muuqata marka kamaal cabdul wuxuu sameeyey dadoo macnaha maxaa la dadaa lasoo hadlay waalidiintiisa awalba cadaadinayay isagoo gabadha awalba haystay oo macnaha maxaa lahay la nooleed ayaa waalidiintiisu weli cadaadinaya inuu lahaayeen ma rabna sidaan sawirkeeda meesha ka qaad saan yeela lahaa fahmaysa marka waalidiintiisa awalba cadaadinayay iyo gabadha dadkeedii oo kusoo darmay oo u sheegay oo yidhi gabadhu ilmaha iyadaa dhashay waana la qabaahe maxaad ku sheeganaysaa yidhi ayuu macnaha maxaa lahay social media uu soo fariistay soo cadaadis badan runtii ka muuqdo okay wiilku wuxuu sheegay wuxuu ku dhaartay inuu macnaha maxaa lahaayey uusan ogeyn waxba inuusan ogeyn oo macnaha maxaa lahay xaqiiqdaas inay ilma dhashay iyo in la qabo iyo in weligeed la qabay intaba aysan ogeyn okay ma gabadhan kamaalow adiga ma ogeed oo inay xaas tahay ama lasoo furay ama ilma ay leedahay ma ogeed wallaahi oo billaahi oo tallaahi aniga ma ogeen runtii haddii runta laga hadlo horta in dib loogu noqdo oo macnaha maxaa lahay maadaama wixii oo dhan hadda uu inuu isaga gudba rabo oo sheegay inuu macnaha maxaa lahay wixii diintu ka qabto uu sameyn doono oo sheegay macnaha maxaa lahay inuu wax walba oo qaladaadkiisa uu sixi doono oo raalligelin ka bixiyey inta uu gabadhaas la socday oo macnaha maxaa lahay xaas ahaan u haystay raalligelin keliya wax ma anfacaysee waxaa la rabaa macnaha maxaa lahay wixii diintu jidaysay inuu sameeyo wixii ila gudboon diinta ku saabsan ama diinta ku salaysan xaqana ah aan samayn doonaa marokay laakiin wuxuu sheegay in lagu qalday oo macnaha maxaa lahaay uusan ogeyn inay gabadhu nin leedahay waxaas oo dhan usoo ogeyn taaseeto runtii si loo rumaystaa way adag tahay sababtoo ah gabar aabbaha a kula soo hadlay aabbahaasuu ma ogid xaqiiqdu markay timaado haddii aabbahaa ku yidhaahdo fur gabadhaan waa inaad furtaa hooyada maahaya aabbaha xaq wuxuu leeyahay xuquuqda aabbaha waxaa kamid inuu gabadha kaa furo fahmaysaa gabadhaada xaaskaaga inuu kaa furo ayuu xuquuq uleeyahay marka aabbaha markuu kula soo hadlo oo ku yidhaahdo gabadha macnaha maxaa lahaay waa la qabaa ilmee dhashay ka tag markuu ku yidhaahdo ku indha adeegto macnaha meeshaasayto waa waxaa ka ad calashaan inaad adigu wax badan aadan rabin inaad ogaato at least haddaadan tahay waxba ogeyn inaad adigu xaqiiqda ka gambanaysay oo ka indha adeegaysay ayaa meeshaas ka cad videogana waad ku sheegtay laakiin hadda dadka toobad keentay ood macnaha maxaa lahay leedaha waan ka baxay waa wax wanaagsan midda kale waxa waaye markaad maqasho calashaan gabadhaan aada qabto waa la qabaa markaad maqashaba waxaa kuu bannaan xitaa haddii aadan rabin inaad xaaskaagii aada xumayso inaad macnaha maxaa lahay wax walba oo xaas iyo nin iyo macnaha maxaa lahay inaantaad ka fogaato aad in baarto aad samayso macnaha maxaa lahay baaritaan aad samayso fahmaysa ilaa adugu information inaad adugu qofkii ku tiirsanaato qofka bilaadanka uu qaldoomi karaa haddaad tiraa gabar marka qofku asaa yiri asaa yiri asaa yiri macno ma samaynayso
إبليس بو وحبو كيرا أو كيرا أو كيرا أو كيرا مركب وحول بمعناه حال أنا سك قاضي أنت سك قاضي أنا بحاول أحسن إن هذا معناه حال لها وحقيق سته وهذا علشان information كاير هاد سته أنت تدو أنت دقيقة ترتو سين لا ترتو هذا دي خوف كم هو إيش يعني عن إسكورسني يوم بان قاضنا يا ولا يقف يعني براد هدي هاد كتب نعذنا إن شاء الله هدي لهاد مكفوج إنه السيد سيدوك الحليه هو والدين تيدد كي يحليه والو سحري أوكي أذو هدي هاد ليه هاد والي سحري أو معنا محل وحن سمينا موجين وحبي على لكن أنا اللي مسحرنا هاد ليه هاي وح information كي يدون بان كتير سنة أوكي مرجع ناقل قبي أو المرض الشيء ومعناه محله هاد إناد جورستي وهادنا أي كتير هذا علشان ولي هين اللي مجورسين رتب الصور تقل سيدي يكون مغنيسا دتك إكسبيريانس يقال أو معناه محله نوح قبي أو ريريا شيء يعني لحن لا يموت ناقل قبي أو سجال عرورة ميع سدد عرورة ده شيء أو شن عرورة جوت سدد عرورة ناقل شيء أو معناه محله إلا قبي سيدي كتير هذا علشان اللي مقبي كي انكستو معناه حال لها يا الدنيا ما انت يا الدنيا دي هراء هين وانا واحد بدن كوين ان لكن هدنا وي ادكت علشان ان علشان اوغان ويسو غبر ستيد عرور الشيء واد كرسيتي ان معناه حال اوغان ويس ان لقبي ان كلا وي ادكانيسا اوكي ان مد كلا وحا سيده ان شيغي ان سميسي اي هيد واد غبر معناه حال تيرادو حقيقه سو دد كلا هادشتو اوبن مايندد ان قتو مسخاده فرتو اد رونت ربتينا دغاتو dadkii kula soo hadlay bloggeraysay wixii oo dhan macnaheedu waxa la iska xirxirtay saas inaan sameysanayeen laakiin wixii oo dhan way dhacaan ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryaynaa wixii dambi dhacay oo dhan inuu macnaheedu xalay idinka dhaaf maadaama dad muslimiina tiin aan hadii macnaheedu xallaha ay adigu qasatan aad leedahay xalasho wixii oo dhan waa ka bax waa ku duceynina dadka muslimiinta oo dhan waxaan weydiin sanaya inay macnaheedu xalay u duceeyaan oo ilaahay subhanahu wa ta'ala reerkaas iyo caruurtaas iyo wixii oo dhan ilaahay subhanahu wa ta'ala isku saxo oo wax xaalad sidii ku soo celiyo gabadha hadii xanuunsan tahay ilaahay xanuunka ka dulqaado sidaas aan rabaa macuuta inaad gurintation aad yeelato fahmisa okay marka inaad xaqiiqda ka dhiga ee keenada adeegtana ma aheyn wadkeenada adeegtay ilaahay xaq ku waafajin markaas xaq allah hadda ku waafajiyay alxamdulillah hadda mid kale wuxuu yiri hadda iyo wixii ka dambeeyay waxaan sameynayaa wixii diinta islaamku farto diinta islaamku wuxuu ku fartay hadda aad boogtaaba gabar la qabay oo carruur lahayd waxba meesha kuma yaalinba maxaan sameynayaa war maahanba xiriirkaaga jooji gabadha ayada ruuxeed inaad baloogareyso ayaad xaq u leedahay kadibna aad meeshaas arrintaas ku guursaba maba taqaanidba wixii hadda ka dambeeya maba taqaanidba ma ahan calshan wixii diintu i fartay diintu waxay ku fartay diintu noo sheegtay xitaa haddii ilmo ku dhali lahayd ina cabdisalaan u ahaalahaa maanta haddii xitaa ilmo ku dhali lahayd hani muumin haddii ilmo ku dhali lahayd oo maanta intay turkiga sii joogta ee caruur dhali lahayd oo adigu ay kaa yimaadeen waladul firaash u ahaalahay oo canugu wuxuu ku noqon lahaa aabbiisu ku noqon lahaa oo cabdisalaan ah ninkii guurka hore lahaa ayuu ku noqon lahaa diinta islaamku way caddahay wax mugdiyo laablaabi ma jiro inaad calashaan hadda kadib xiriir la yeelato ama aada la hadashaba xaaraani kaa tahay xaaraani kaa tahay kamaal cabdul waxaa xaaraan ka ah inaad gabadhaas la hadashaba oo macnaha maxaa hadda kadib guur iyo waxyaabaha noocaas aad kala hadasho dad bogaatay in la qabo dad ogaatay inay caruur leedahay qirtay dadkeedii aad la hadashay waxaa xaaraan ka ah hadda kadib inaad tiraaba iska dhaaf calashaan waxba iyaaloon xaqiijisanayaan ku noqnoqonayaa inaad la hadashahay waa mamnuuc bidiin haddii aad tahay qof calashaan ka toobad keenay wixii hore runtii hore iska indhatiray iska daayay rabo inuu wax walba diinta islaamka waafajiyo gabadhaaseeto la hadalkeeda ku noqnoqodkeeda xiriir la sameynteedu ayadaaba xaaraanka ah braad okay insha allah hadii laadmin waxaan rajeynaynaa inaad qaadato dadka muslimiinta waxay kuu sheegayaan ood macnaha maxallaha ay aada hore u socoto insha allah hadii laadmo wixii ilaahay subxaanahu watacaala hore u dhacana ilaahay inuu cafiyo uu kaa cafiyo ayaan kaaga baryaynaa annaga oo dhan qeyb barayaal asxaabi idiin dhaafay arrintaasaan rabi uun inaan calshaan wax ka yidhaahdo waayo dadkii xiiseynaya oo raadinayayaan ahay dad badan waxaa jira oo xaafadii isku xaafadayaan dadkan runtii ani laakiin aqoon gooni iskuma lahayn laakiin dad badanna waxaa jira kasoo hadlay waan isku xaafad ahayn oo yaqaana oo macnaha maxaalaa dadkii xoogo annaga naga waaweynaa markaas ka mid ahaa okay
oo cabdisalaan ay isyaqaanaan macnaha waxa lahaa gabadhan ay isyaqaanaan oo arooskoodii ogaa oo waxa dhan ogaa dad badan waxaa lahaa cadeemo maa la soo bandhigo saan maa la yeelo dad badan uu lahaa ayaa jiro cadeemo waa loo baahnaa sax cadeynta keliya loo baahnaa waxay ahayd in d n a laga qaado uun iyadii caruurteeda daaseen wax kale oo loo baahnaa ma jiro wax kasta waa la inkiri karaa photoshop waxbaa la sheegi karaa soo maa laakiin caruurta iyo macnaha maxaa lahaa iyada d n a-gdeeda la photoshop gareeyey wax macquula ma noqoteen marka waxa ugu fiicanay ahaa laheed meesha ay u socotana halkaas ayay ahayd laakiin alxamdulilah maadaama hadda wixii dhan ay saxmeen ilaahay subxana wa tacaalana xaqaha u waafajiyay dhammaantood khayr badan inay dhaafay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu